kulan looga hadlayo siyaasadda dowrista caruurta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedkaasi. Kulankan ayaa waxaa furay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Cali Saciid Fiqi. Gudoomiye Fiqi ayaa sheegay in arintan ay muhiim u tahay dhammaan wasaaradda habeenka iyo wasaaradaha kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana uu soo dhaweeyey kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda. Waxaa loo baahan yahay in maaragtay aanan ka aamusin, aan ka hadalno, aan bannaanka soo dhigno, shuruuc aan u yeelno si dadka masaakiinta ah la dhibaateynay ay maaragtay ay u badbaadaan. Qof walba hadduu yidhaahdo aniga dhibkaa ima haysto, caruurta ima haysato, marka maxaan ka walwalaaya aaw masaakiinta kale. Marka waan ku faraxsanahay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka inay idin soo diyaarisay siminaarka kan ah, maaragtay aad ku doodi doontaan, aad ku fahmi doontaan waxyaabaha runtii ee caruurta loo geysto iyo xuquuqda loo baahan yahay. Marka waxaan idin rajaynayaa labada beri ee soo socota siminaarkan inaad ka faa'iidaysataan. Laakiin waxaan idinka codsanayaa maskax furan inaad la imaataan. Irham man fil arli yarhamuka man fi samaa. Haddaan maskax adeeg aan la imaano waxaas annaga managa suureedo, yaan laga hadlin arintaas, meel aan u socono male. Marka sidaas darteed waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayuu kulankan ka socon doonaa muddo 3 maalin ah, iyadoona looga hadlayo siyaasadda dhowrista caruurta ee maamulkaasi. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.